waxaa maanta isugu soo biyay shubtida degmada Ceelofeene Galbeedka gobolkaasi Sanaag si nabad ah ergooyinka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland u soo xilsaaray nabadeynta iyo soo afjarada colaadaha sokeeye ee kasoo noqnoqday deegaanada degmada Ceelofween. Ergadaas oo ka koobnayd culimada ugu waaweyn geyiga Soomaaliland, salaadiin guurti iyo waxgarad kale oo ka kala yimid guud ahaanba gobollada Soomaaliland, waxaa kaloo ergadaas ka mid ahaa wafdigu uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saydici ee dhinaca xukuumadda Soomaaliland, wuxuuna madaxweyne ku-xigeenka kulamo la qaatay culimada awdiinka iyo ergooyinka kale ee u socday howlaha nabadeynta labada beelood ee walaalaha ah. Kulankaas oo daadnaa sidii loo waajihi lahaa loona soo afjari lahaa colaadaha sokooye ee kasoo noqnoqday deegaanadaasi, ergadan oo ah ergadii ugu ballaadhnayd abid ee soo gaadhay degmada Ceelofeen tan iyo intii ay colaaduhu ka dhaceen deegaanadaasi, taas oo la filayo inay soo afjari doonaan colaadaha ragaadiyay deegaanadaasi, iyadoo shacabka ku nool guud ahaanba degmada Ceelofeen iyo deegaanada hoos yimaadaana ay hamuun u qabaan sida ay heli lahaayeen nabad. Axmed Mursal, Askar Star TV, Ceelofween.